maamulka gobolka Togdheer ayaa soo dhaweeyay dufcadii labaad ee barnaamijka shaqo qaran kuwaasi oo soo dhameystay toobarkii dugsiga Dararweyne. Gudoomiye ku xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdullaahi Ibraahim Nafoqo, taliyayaasha saraakiisha booliska militariga asluubta iyo isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer iyo dadweyne badan oo gobolka Togdheer oo soo dhaweyn ballaaran u sameeyey dhallinyaradani soo dhameystay toobarka barnaamijka shaqo qaran ayaa u hambalyeeyey iyagoo sidoo kale talooyin faray. Waxaa idinka muuqda system wanaagsan baa idinka muuqda. Waan idinku soo dhaweynaynaa waxbarashadiinnii iyo aqoontiinnii aad soo dhamaysateen. Waan idinku hambalyeynayaa talaya qayb ahaan. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka dhigo kuwa dalka iyo diinta iyo naftoodaba anfaca. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa dowladda xukuumadda arrinkaa keentay. Waa waxa ay xukuumaddu Soomaaliya dalka soo maray waa xukuumaddii keentay fikirka iyo talada oda taliyaha ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland sareyagaas Nuux Ismaaciil Taani oo tacab badan geliyey dugsiga tacab badan geliyey ayaan isagana si gaar ugu hambalyeynayaa iyo hambalyo ilaahay waxaan ku rajaynaynaa in mustaqbalka iyo hawsha wanaagsan ee aad ka soo baxdeen in Ilaahay idinku anfaco inaad qarankiina ugu shaqaysaan inaad ka mid noqotaan kuwa higsada meel wanaagsan baanu ilaahay idinka rajaynaynaa. Shuruuca shaqo qaran ee Nageeye waxaa muuqata maanta inuu shaqeeyey intaasoo maaragtay dhallinyara oo markii hore wax kale ay maskaxdooda ku jirtay maanta uu ku nageeyey dalka oo u fikiraya maanta dalkoodii inay wax taraan, taas waa guul. Waxaan leenahay alxamdulilaahi baan leenahay. Waxaan u mahadcelinayaa mahadda labaad madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaalilan oo runtii suurto gashay maanta soo dhaweyntan quruxda badan iyo dhallinyaradan aad iyo aadka wax u soo baratay oo runtii la oran karo waa keydkii dhabta ahaa ee qarankan uu leeyahay. Waxaan leenahay hambalyo jamhuuriyadda Soomaaliland guud ahaan baan u hambalyeynayaa. Waxaan u hambalyeynayaa dhallinyarada shaqo qaran dafcadda labaad oo maanta runtii ku guuleysatay muddadii 3 bilood ahayd. Barnaamijka shaqo qaran ayaa ahaa guud ahaanba mid najaxay oo sidii la rabay u guuleystay, iyadoo ay ku ammaanantahay xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne mudane Muuse Biixi Cabdi Cabsaaq Faarax Cabdullaahi. TV-ga qaranka Soomaaliland, Burco.